mahadii sharaf gaar ah ay tahay barnaamijkan maanta inaan marti ugu ahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo maantana aan ku suganahay caasimadda dalka hooyadii dalka Muqdisho. Waxa weeyiduna farxad iyo mahad gaar ah ay tahay adiga iyo dhammaan dadyaasha barnaamijka. Aad baan idin salaamay. Aad u maasanta. Intaynu barnaamijka u gudagalay waxaad iga bartay hadba martida barnaamijka markaasi ku casuuman in mid ka mid ah kalimihiisa sugaanta aynu ku daahfurno ogbaadan soo qabanaya. Aska ogbaad. Eriyada waxaa iska le yar dhalinyaro ah oo aan saaxiibanahay oo la yiraahdo Khayra Axmed Carab. Laxankana waxaa ku laray fanaan dhalinyaro ah oo aan maleynayo imankeen ku sugan yahay Garoowe. La yiraahdo Cabdisaaq Tembo. Muusiga waxaa ku laray Maxamed Xasan Saleeban Hubal Iito. Codkana waa adiga. Adiga iyo daawadayaashii dhegeystayaasha Radio Muqdisho. Iftiin
Ubadi, ubadi ka toogi jiray.